wallahi wararkii soo maasha Allah si weyn aad weyn baa looga soo may muslimiinta dhammaan oo suuran yihiin shacabankana kulley soddon buu nagu dhammaaday maanta maalintii kuwaad buu soomka bilowday hadda maanta maanta jeedadaan soo mannahay si weynaan looga soo may. Waa gartay imise saacadooda laga soo maa Ethiopia, imise saacadood ayaad af xirantihiin? Anaga 12:00 ilaa 12:00 bar waa la soo may, 12:00 bar baa la furaa. Waa gartay, waxaad iga warantaa bal Soomaalida dalka Ethiopia degan marka laga yimaado gobolkan Soomaalida u gaarka gudaha Ethiopia ku nool ma arday u badan yihiin ma dad deegaana fafayna dad naga siiso Maxamed? Wallahi Soomaalida Ethiopia ku dhaqan waa dad isku jiraan dad yaani deegaan ahaan ku degan dad waxbarasho u joogo sida scholarship iyo arday meeshaan degan intaba isku jirta iyo dad yaadi qorshayaal kale iyo barnaamijyo kale wada jooga maasha Allah isku wada jiraan dadka Soomaalida Ethiopia ku dhaqan. Waa gartay Ramadaanka kale hadaan u soo laabano cunnooyinka haddaad nooga waranto afurka oo kale suxuurta oo kale maxaa loo qaataa ma Soomaaliya ayay cunnooyinka ka agdhow yihiin kuwii laga heli jiray mise waxaa jira cunnooyin u gaar Ethiopia oo muslimiintoodu ay isticmaalaan? Wallaahi Ethiopia waxaa dhowr 10 qoomiyadood afnax nool sida Soomaalida ay ku jirto marka cuntooyin kala duwan sida Soomaalida oo kale cuntadeed oo kale xagga Soomaalida Soomaaliya kale dadka cuntadooda kale xogaa way shibaxaan yacni suxuurti oo kale yacni waxaan barnaamijka Soomaalidu leedahay baastada bariiska ama soorta waxyaalaas oo kale ku suxuurtaan afurkana sidoo kale waan ka simannahay sida bariiska ama baastada iyo cuntooyin kala duwan xagga qoomiyadaha kale muslimiinteeda kalena ay cuntooyinkan dalka Ethiopia yacni xandeer xabashid oo kale cuntooyin kala duwan laga cuno marka Soomaalida dhaqan ahaan yacni xagga Soomaalida way seegiyeen xagga cuntooyinka. Waa gartay waxaad iga warantaa bal Maxamed Jamaal adigu aad u mahadsan miya jiraan goobo muslimiinta Ethiopia oo kale garaan Soomaalida ay isugu yimaadaan oo ay ku anfuraan oo si wada jira ay halkaasi anfur ugu qaataan? Haa, walaalkiisu waa isugu yimaadaan sida masaajidyaha oo kale waa dadka waa laga afuriyaa muslimiinta isugu jira nooc waliba masaajidyo qaar badanaa inta badan dadku way afuriyaan oo xataa suxuurti oo kale iyadana waa laga suxuuriyaa dadka marka masaajidada inta badan isugu yimaadaan muslimiinta Ethiopia ku dhaqan alxamdulilah si weynaan barna loo soo maa. Yaa maalgeliyey marka afurkaas oo kale? Yaa bixiya qarashka? Ma hay-ado mise jamaacada masaajidka laga abaabula keliya? Maya, maya. Dadka jamaacada iyo dadka ugu roon dhaqaalaha xaggan dadka muslimiinta unbaa maalgeliyaan. Marka wax dowlada ama wax maamula ma wax hay-ad oo maalgeliya afurka ma jiraan. Soomaalida oo kale, caasimada inta ku nool oo kale, inkastoo tirkoob saxan laga hayn haddana, qiyaastii intee ku qiyaasi lahayd dad intee leeg ay yihiin Soomaalida Ethiopia ku nool gaar ahaan Addis Ababa? Wallaahi horta qiyaas ahaan Soomaalida inta tirkoob aan laga hayn laakiin ma yar Soomaali ahaan meesha ku nool waa tirtiran yihiin maasha Allah. Dabcan dhalinyaro ayaad ii sheegtay inay dalkaasi wax ku bartaan oo Soomaali ah oo aad adigaba ka mid tahay, bal waxaad iga warintaa Ramadaan lagu guda jiraa, howlaha Ramadaanku waa iska badan yihiin, anfur iyo suxuur iyo howlo badanaa jira, sida dhalinyaradu isku maareeyaan ma waxaa jira gabdho Soomaalida oo kale caawiya mise siyaabo kala jira oo iyagaaba kushiinkii iyo jikadii gala? Wallaahi Soomaalida yacni Ethiopia ku dhaqan siiba ardayda ah waxaa jirto ardaydan scholarshipka ay ku degaan ahaant intaba badan kambasya jaamacadda ay ku wada xariirsan yihiin intaba badan Soomaalida 98% banaankay ka wada furaan qaar makhaayado saaran dad qaar qoysas ku darsaday qaar yacni shaqaalo keensaday oo yacni inta badan marka maasha Allah iyadoo hooladu waxbarasho wataan haddana afurkood maasha Allah magaalada inta badan kuwada saaran yihiin 98%. Xoriyadda cibaadada oo kale haddaad iga warunto Maxamed, waa sidee qofka fursadu uu heli karo masaajidkii inuu taraawixdu ku tukado ama taajidkii? Maasha Allah wallahi xagga cibaadada maasha Allah xoriyaddu dadka muslimiinta marka la afuro xilliga cishaha markii laga baxo salaada lagu xijiya 2 saac rubi ilaa taraawix meesha fadlaata ilaa 4 adigoo afar saac habeenimo oo rubi dhimanna taraawixa ka baxnaa maasha Allah si xoriyad leh oo maasha Allah aan u tukanaa muslimiinta meesha ku dhaqan siiba Soomaalida iyo qowmiyadaha kaloo muslimiinta ah. Waa gartay Soomaalida marka isku xirnaantooda bal ka waran ma tahay mid muuqata oo aad misaga warqabaan mise qof kastaahi waa halka noloshu ku qabato oo si gaar ah ayuu noloshiisa u dabaraa una nool yahay? Soomaalida halkan ku dhaqan maasha Allah aad isugu xiran yihiin deegaan ahaan ma kala dhahna xaafadaha degan yihiin way arursadaan masaajidaha oo kale inta badan oo isugu yimaadaan
وين عاويان ده كله إن دكتور دنيار تاعنا أنت بدن أما وحيلها أنا فرها وهو ويكان أبودين إن دكتور ديجان كان ما حافظ ديجان أنت بدن ويت عاويان إن سجدها أنت قرايو إنه قرا والصفا عاويا مركب ما شاء الله أكبر سكر خمسة مسلمين بس إذا ما عليهم إيش اللي كان سكورها يا سومالي ده مركب كني ما أظنه إن محمد جمال إثيوبيان كمسلمين تاعه كله عادوين قارم يا جرا وعاد إثيوبي كواركتي ورمضان كله حريرة وعاد نوشي كرتو والله المسلمين تهار كان إثيوبي كده كان عادوين وقارا هم كبشي رمضان الجارو كله وعاد كو أركن لكن حاجة عن توين كو كله حاجة تقمرة يوحيالها قار انت كبران مسلمين تحاجة سومالي ده وقدوين ما كبقان هذا وقارا هو بشي رمضان ألو أركن من جيران وأقرت وقدم بنتي محمد جمال قبل قبدي إنكو كهجم هاد علينا إن فرصة ده نعد كل هذا الشيء إذا عاد هميرو قران برامج كمرتدى رمضان كحبنتي سقربة إن ياد كورونا يسار رمضان كريم أصحاب هذه هلا ده أنت مغل كده عدو أي جاري كرتو والله ما شاء الله لما أصحاب تي ده قال جاء فامل كيجا إن هلا لبوا لما توقفوا بكره هلا لبوا كسقابة إن صاحبتي عبد الله محمد فارح إن شعيب حسن محمود إسماعيل عمر محمود لما إن ولا له جاء إن شكر محمد إن لما قرروا ده كل يوم سلام يا إن ثقة إن محمد سلام يا إن ولا شيء لما إسمع حسن إن عبد الله يوسف كل دما ولا له جاء إن سلام يا يا صاحبتي ده هو البقرية مركي ملنا حلي هاي رمضان كريم رمضان كريم إنا قلنا رمضان كريم يوم كلنا هاي محمد جمال أو إثيوبيا نقول رمي أدب وما سنت هاي محمد هذه جامدة هذه جامدة